madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu wareegtay madaxweynaha ku gaamiyay in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garweynka ka yahay bixiso lacagta debaajiga ee musharaxiinta iyo haweenka dadka la haybsooco. Wareysiga ka soo baxday qasriga madaxweynaha Soomaaliland oo nuqul ka mid soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxa uu dhignay socota wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wuxuud oo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo gudoomiyaha xisbiga hakimka talada dalka ayaa kulmiye oo xisaabiyaha guud ee qaranka oo hanti dhowraha guud ee qaranka oo gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka u jeedo debaajiga musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco mudane wasiir saad la socota xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyasha ee xeer lambar 19/2020 qodobkiisa 86aad iyo qodobka 88aad waxay ku waajibinayaan musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay bixiyaan lacag debaajiga kuna shubaan xafiiska cashuuraha bariga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland. Haddaba si xukuumaddu u dhiirigeliso ka qaybgalka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee haweenka iyo dadka la haybsooco, waxaan go'aamiyay in xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland bixiso lacagta debaajiga ee musharaxiinta haweenka iyo dadka la haybsooco. Siyaasi darteed waxaan ku wargelinayaa xisbiyada qaranka inay wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland u gudbiyaan faahfaahinta musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha sharciga buuxiyay. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland waxaa la farayaa inay bixiso lacagta sharcigu ku waajibinay musharaxiinta kor ku xusan ee shuruudaha buuxiyay ay ku soo gudbiyaan gudoomiyasha xisbiyada qaranka. Allah mahadle wareegtadani waxa ku sii xahna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa telefishinka madaxa banaane Star gudaha magaalada Hargeysa.